بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن ونكسين دقستيال ملكستا وعطكي قويدك السوغان ايو كنا سودا وذا برنامج سوغانات كي ديكي ملشري روكتا ورورنت السوغان تي يسويالك اي غالين صور لغو موض مرير كيكا بحي مدحيا ذا هودي لغو موض ارتماع علاش مريه صار راي لغو موض مسعيداد انا ميدا بوذاك تاني لغو موض مرايضا لهاين مرير كوا عيب انتي نهاد بدي استيال تضباطنا كنت حنيت برنامج خينا وحد قصة مغشان تحان السوغانيد او آنو كغهد ليني ماسا دي ايا قيبا كميدا تاريخ دي الله هون حريستي ابوان كيوينا اي عبد ورسم بانشي او عبد جهير لو يقاني كل كان قيب كلا او كميدا سوغانتي ابوان كه ايا برنامج كان آن يوكو سو تمين دونا ابوان عبد روح عبدي او سيدي ادل سعوتين برنامج دين مرتين نواها ايا كل كان مرتين نواها إن أبو أن عبد الله كسرو برنامج كنا وانو هاي موجود إن وحنو اسكي قد قلت دونا برنامج كنا إن شاء الله كلي قيبا بضانو كميد السوغانتي أبو أن عبد الجهير هل كان إيرو دي استياش وقت تبين تضبات كان بلاد دوحن كوب بلابي دونا قيب كدوان قيبه هورا أبو أن عبد الجهير لنا عقب يدا كو صابسان قادس تقيلة إيرونتي دوير كيو ورعليس ونسوغانتي سمايا هاين igaste oo badnayd ba loodan kara ay ka weey waxa jira gabayo kamida suugaantisa oo dhinaca runtii dhalinyaraduna ayadu jaashahay oo loodan karo marxalad dabacsan ayuu abuu aan abdi gaheer markay ka gabiyay in gabayo uu ku amanay haween Soomaaliyeed ba jiray in sida gabayga caanka aha ee lagu mood hal ku dhigiisa ay ahay gabayas ayan todobaadkan ugu horeysiin doonaa waa sida aad u sheegtay gabayada hadii jeer gabyaaguba gabya kastaaba gabayadiisu way kala duwan yihiin ujeedooyinka ay ku yimaadaan sidaas umbu abdi gaheer kala mid aha gabyaaga magaranaysa kun jooga iyo kuwii bariga horeba inagoo barnaamijka iska gudagalayna sida aad u sheegtay weeyaane doorka waxaan uga misaynaa xaggii dhalinyarada ay xiisaynaysay iyo gabayadii xagga dumarka iyo jacaylka magaranaysa waqtiyada qaarkood waxa jiri jirtay soomaalidii hore markuu ninku raganimo iyo xoolo iyo reer laan dheeranimo uu ka dhashay iyo waxa ku caan baxo aabe la yaqaano caanna uu dhalan ninkuna nin barbaara yahay hadiyo goor isagii aabina aabihiin wuxuu la dooni jiray inuu reer uga guriyo caano isa reerkoodo kale ah ama kaba sarreeya inanka laftiisa sidaasoo kale aabihii uu doonayay aabihii isna dooni jiray dhaqankii soomaalida ka mid ahay dhaqamadii soomaalida hore ayay ka mid ahay waxyaabaha iminka iskaba sii yaraanaya ee dhalinyarada dambe waxaad moodaa inay ku yar koobayn xagga inanta un markaa uu calmaday oo xagga reer dibraaci iyo hidraaci iyo reerku muxuu ahaa iyo taariikhdiisa maxay ahayd dhisaad laysma sii weydiiyey markaa xilliyada hore waxaa jirtay arrimo noocaas baa jiri jiray oo dhaqanka soomaalida aad ugu taxnaa soomaalidu qamaan bulxani la odhan jiray iyo raaga ugaas ila biyaro kale way maqleen markaa xilligaa xilliyo ka mid a ayaa cabdigahayr nimay isku beel yihiin oo reer laandheera ka dhashay ayaa doonay inuu guursado inan reer laandheera ka dharto kale dabeetana inantaasi inan caana bay ahayd oo nin caani dhalaye inan isagoo quli doona ma ahayn sida loo sheegay waxaa soo doonay isla dhowrnimo kale oo iyaguna beeraha hareeraha ka xiga ayaa damcay ninkaa hebele caanka inantiisa inay guursadaan oo ku taami jiray odaygii inanta dhalay dhowr meelood bay fariini uga timi iyo warar baa uga yiyimi odhanaya inantaasaan kaa soo doonaynaa hebelow odaygii arrimaha noocaasa markuu helay dhowr war isugu yimaadeen buu dabeetanay yar isla tashada wuxuu yidhi war ninkii inanta dhalay warniyo u heedhe hadday intaasoo nin kugu kulmaan maanta hebel baad odhan iska tagisay raggu taariikhdooda iyo magacooda wada garanayo oonu filayeen markaa inaanu ninnaba saluugsanayn dabeetan inantiisana inuu reer magac la u guuriyo uu jeclaa laakiin inaan cinkaar iyo cuquba raacdo uu leheda hebel buu ka exdo hebel buu exda ayuu ka yara mil dhaawo dabeetana waa ninka qure soomaaliyeed ee la sheegay baa la yidhi inuu inantiisii tala kula noqday oo uu sheegay inan aabo intaasoo meelood ayaa war iiga yimi lagugu doonaya aniguna reeraha warku iiga yimi reer aanu kale axan kara maaha bal maxay kula tahay heblaayi warin cajiib ahayd in mogta inantu may ahayn inan sahlan inan caqli badan bay ahayd waxay markiiba garatay aabaheed in xaaladdu ku adkaatay iyaduna dadna waxay tidhi aabo isteji waxba maxuu imaan maayaane anigaa kuu sheegay sidaad yeelaysa waxaad yeelaysaa
niman kani xoolay ku tartamayaan iyo reer laandheera nima iyo magac iyo quruux kulli waxyaabahan Soomaalidu inta badan ku tartamtay ku tartamayaan waxa laga yaaba meel kale ay ka abaarayna ay ku kala baxaan inagana aan eedin ugu raacnaa nin wanaagsan ku helo way adnaan kugu baraxo adnaan kugu baraxo way waxay tiri waxaan oranaynaa nimankan waxyaabo dadku aanay wada aqoon ba jiray awani u sinnay waa maxay buraab waa gabayga wiirti gabayga Soomaalida bariga ugu jiray min adbihim erayga tiraab lagu soo bandhigay erayga tix lagu soo bandhigaa may sinnaan jirin way kala mudnaan tan waxay istiri aduna taariikhda aad gashid aabahaana barra oo arrintan dee ka qafro dadna waxay tiri nimanku ha gabyaan ninka gaarim gabayada geedka lagu soo bandhigo gabayadaasaynu kala dooranaa ninka gabay bunnaada iyo maynu qaadanaynaa wiirti nin nimankii ka mid a ayaa waxa uu ka haystay cabdigahayr uu cabdiwarsame baanji cabdigahayr nin gabayga meel ka doona ma ahayn ujeedadii markii u sheegay iyo inay tartan tahay cabdigahayr dee meesha ilaahay waa nin qalbigiisa yuu ilaahay ku shubay gabayga nin meel ka doonaya ma ahayn markiiba halkay u dhimatay ayuu ka abaaray cabdigahayr wuxuu sheegay inuu geerku yahay haddaan laga tashano markuu doono inuu guursado inta odayaashiisa iyo waxgaradkiisii dhalinyaradiisa aan la tashado aanu odhanin war reer hebel baan doonay ka guursado inanta ninka caynkaasabaa dhalay bal ka warrama aanu odhanin oo ninku guurka u tala badsanin inuu had iyo jeer meel iyo qalloocan ku dhaco ayuu sheegay markaa wuxuu leeyahay anagu arrinkan waan kasoo tashana wuxuu ihi marka horeba guur waa milgo iyo maaran kale waaye haddaan lala mashaawirin tolka adiga oo maalle uun lagama maarmee tashiga odaya loo meedhin ninkii keligii maalootiyaa meel xun u halisi lagumood madheerkii ka baxay madaxyada hawde lagumood dhirtii maacaleesh midhihii saaraaye lagumood mascciideed inaa midab wadaagtaani lagumood muraayadaan lahayn mirirku waa ceebe lagumood kiriigii mayuun muxubadiisii lagumood maryamo xaashidii magaca weynayde maalintii magaalada berbere madasha loo joogay lagumood hilaacii makeen muuqday laba jeere maxamuud garaad oo fardaa madalka dheelmaaya lagumood maqaamii garbaa madaxii shaalkii hadday carabta qaar waa midgicin murinta kooskoodu lagumood muluugtii hablaha mudantii reer suure in la mara madow iyo caddaan muumin iyo gaalo sida geedka maawaradka waa muunad gooniyahay gabaygaas sidaasuu ahaa guushina ay ku raacday cabdigahayr iyo gruubkiisiibamarkaa gabaygaas sidaasuuhaaaad mahadsan tahay cabdi dhuux cabdi waa gabay runtii aada iyo aad u cajiibo oo dee ammaanta uu huwan yahay ayaa wax loo dhigaaba aanay jirin waxa kale igu maqal ahayd gabayga meeris ku jira oo maxamuud garaado fardaha madal ku dheelaya niman erkaa magacaabay in gabayga ay maqleen deetana ay yidhaahdeen farin usoo direen ay yidhahdeen cabdigahayrow ninka la yidhahda noo yimaad faras baanu ku maamuusaynaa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 a
ahayga een haweenay sax een ay wada joogeen oo wada joogna ee halku dhigiisa si fiican ma haya laakiin meerisiis wax kamid aha gacaltooyey mooyey hashi gabadh lagaan baan bal hada gabaygaas waas sidaa sidaa wasiyadu sheegtay mawlid maxamed adawayo in way jirtay arintaasi cabdi gahaar xilli xilliyada kamida xilliyadii uu ninka weyn noqday ayaa waxa uu guurku kala yar noocyo duwan yahay mar ninku gabadha uu dumaala marna xigsiisin baa loo siiyaa marna inay yar buu calmadaayo isagaa bilcamaba mar waxaa jirta ninku iskaba guursado sida ninkaba aragno gabadh carmadaho guursidaasoo kaleba cabdigahayr mar waqti waqtiyada ka mid a ayuu guursaday gabadh buu guursaday garooba oo nin hore ka dhintay caruur badan soo dhashay xilli xilliyada ka mid a ayuu isiirwardhi uu reer magaalada cabdigahayr markaa dambe uu yaro noqday magaalada hargeysa uu degay ayuu siwaani gabadhan dabka isku yar dhowrta oo weysada isku dhowrta oo iyaduna da waata ninkii hore ka dhintay oo imka nin ma hayso adiguna iyaduna ubad hore soo dhashay adna ubad hore soo dhashay iskali wada cibaadaysta oo weysadaa kuusoo biyeysa waa dumar la guursaday uuno markuu muddo ay wada joogeen xumaan naana dhexmale wanaagood iskaga noolaayeen bay habeen habeenada ka mid a sheekaysteen isaga iyo gabadhi gabadhinay masale aanu ka filahayn baa kaga soo baxday war markii meeshaba soo dhigo uba daban ba isagu waxay ku tidhi war heedha cabdow
weynigii isguursanay tanii gabar heer ka dhalatood guursateena waana markaa waxaan doonayaa dareer ka yagi leenantoodii waa la guursaday maqleen oo yog inoo ku yibixiyay ta inaad bal xaggoodi yar eegto aniguna xaggii xididkii sii wanaagsu anigana tilan gabar la guursado cusub baan ahay dahabiyadii alaabtii dumarku xidhan jiray iyo sadkii dumarka ta bal waxa suuqa ii gasho abdigahayoo gabar aroosadeanu si yar dhigo dabeetna wuxuu hehe anigu arrimaha isagoo le anigu arrinka halkaa arrinkaas arrin maanta aan diyaar u ahay ama aan uba dabtay ama qorshaaba igu jiray mu ahayn buu ku leeyay gabadhii waxaan doonayay mar haddayn laba qof oo maanta waaweyn nahay inaynu iska wada cibaadaysan oo aynu bal midba mid uu hoosta ka yar ogaado oo laiskuneeyo marduu qofku weynaado de wuxuu isaga yar bahan yahy xanaano hoos iyo gunay sidaasan de ujeedadan lahaa iyo guurkeenu saas u ahaay mataasaad keentay mu wuxuu u sheegayaa inay inannimadeedii hore intuu nin guursaday uu yarad ka bixiyey oo laga xoolo bixiyey oo xurmadii inannimo iyo arooskiiba ay soo qaadatay oo wuxuu harsan baan u ahay isaga laftiisu uu saasoo kale yahay deetna wuxuu gurmuhu ku raaca gurmuhu halkaada yar macnay wuxuu haaba layidhi dhexda iskaga xidhi jireen mala hablihii hore soomaaliyeed intay gashaantiata inantu si aanay caludhexdu u buuraan inanta dhexdu madagta tee taakada ay tahay ayaa qurux badnaan jirtay berigi hore marka xadhiga iskaga xidhaan dhexda ayuu habaal gurmuu oo lagu gartay inantu inantahay iyo gashaantiya iyo inaxaas ayaa lagu kala gelin jiraa wuxuu ihi gurmuhu ku raaca hablaha geedka baayicoye mar hadday gadaal soo ceshaan sida gartii ceelka dan kuu geysa mooye shabaab looma guursada markii geeb la dilay iyo markii gaash la dirinayay labadaba gandaan kula ahaa gaari baa tahay guuleedsa waa kii ogaa gadashadaadiie gacaltooye mooye heshii gabadh lagaa maaliya bu gambaraash adhaa lagu dhaqaayo good ka qara weyne gandila hadduu galay halkaan laga gayoonayne adig iyo naftaydaa gudboon geeri ka hortoowe laba aanan kaa garowsanayn goortana hay odhane gaagaabsa hadalkii badnaa goondhar kuga diidiya bu marka wuxuu leeyahay maha hawl inoo taallo maha taasi maante xaaladeed ma joogo xaaladeen daniyan iskaga faafno mooyaan hawshan hawl iminka maanta inoo taal maha buu leeyay cabdigahay sidaas markaa gabadhii kula hadlay way jirtay gabayo badan oo dumarka lagula hadlo mucweyn oo aada u xigmad badan raggii hore aad bay ugu adeegsadeen dumarkii horena dumarkana maanta jooga inay ka fiiro dheereeyeen baad moodaayo sida ninkaasi ula hadlay inta badan way fahmi jirtay qaar kama jawaabay sidii gabadhii inu caladhuux aadan garoyo kale way jirtay oo iyaguma jawaabay ninkooda way jireen wahagaag dhegeystayaal toddobaadkan intaas ayaynu ku hakinaynaa barnaamijkeena aad iyo aad ayuu mahadsan yahay awaan cabdidhuux cabdi oo toddobaadkan barnaamijka martii nagu ahaa sidoo kalena inala wadaagay suugaantii awaan cabdi warsame baanji cabdikaayir qaar ka mid ah tan iyo intaynu ku kulmina barnaamijka dhigiisana waa anigoo mawliid maxamed odwaaye iyo dhammaan babahda qalinsoor oo idinkaga tegaya saasiyo asalaamu llaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.